darawalkii khaaska u ahaa madaxweynaha xilka ka degaya ee Soomaaliland oo lagu magacaabo Cabdi Cabdillaahi ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar ay maalmihii ugu dambeeyay qaar ka mid ah saxaafadda Soomaaliland qorayeen oo la xidhiidha inuu tahriibay, balse Cabdi Cabdillaahi oo la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta waxa uu sheegay in aanay arrintaasi waxba ka jirin. Safar gaaban uu ku tagay dalka Turkiga, kaasuu sheegay inuu ka soo noqday dhowaan. Waa kan Mr. Cabdi Cabdillaahi oo arrintaasi ka hadlaya. Waa warar been ah oo saliyad raad toona lahayn oo wax la wax ka jira aan jirin. Taasaan ka leeyahay. Maxay ku keeneen baas leeyahay dadka waxaa qoraya? Waxaa jirtay safar yar oo gaaban oo 7 cashaan ugu baxay waddanka Turkiga oo fasaxa 7 cashaan qaatay. Fasaxaasina muddadiisiisa oo dhammaan baan ku soo noqdayba. Xilligii wararkan sheegayna xilli waddanka aan ku sugnaa oon gudihiisa joogay baa buuxa. Waxaan ka leeyahay wax badan baa been la qorqoro aan akhriyay, laakiinse tii ugu darneyd markaan arkay mid aniga igu saabsan waxay igu noqotay wax la yaab leh. Dadka qoraya waxaan uga digayaa inay waxyaabaha madaxda qarankii maalin walba ka sheegayeen inay joojiyaan, waxaasina wax manfac u leh ummadda ay ku beddeleen. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.